dhaleeceyn iyo cambaarayn u soo jeedinayna iyo xilgudasho la'aan ka muuqatay wasaaradda beeraha. Wasiirka wasaaradda beeraha oo ay ogeydeen muddadii 3 sannadood ahayd ee uu xilka ka hayay wasaaradda ee uu madaxweynuhu u yigmaday, waxaan madaxweynaha u sheegaynaa in wasaaraddaasi oo aad ummadda reer Soomaaliland ay uga dulqaadanaysay inay maanta marayso in dalka ay keento geed aan ahayn dhirtii aynu u lahayn asalka ee dhulkeenna ka bixi jiray, marka noocaas oo kale la keenayana manficiisu waa inuu ka bataa waxyeelladiisa. Mid aan waxyeelaba la mooyaane aan lahaynba faa'iido oo dal iyo dadba dhibaato badan gaadhsiinaya waa geedka kastarka la yidhaahdo, ayuu soo qaatay. Waxaan u sheegayaa reer Burco, haddii ayna soo gaadheen ama maamulkuba iyo dadweynuhuba inay taxadir badan ka yeeshaan, ila geedkii ugu horreeyuu beeray, gaadhigana way u saarnaayeen siirku, ma garanayno dhibaatadaasi waxa looga jeeday. Waa ogtiino geedkani wuxuu dhibaato leeyahay, maanta waxba faahfaahin maayo, hore looga horreeyey oo waa hore looga hadlay. Waxaanan aad iyo aad u ammaanayaa reer gabiiley oo ka gilgishay oo ummadda reer Soomaaliland ku baraarujiyey dhibaatada uu geedkani leeyahay, markay baadhis badan soo sameeyeen, yaa looga baahnaa in ummadda ayaa u haya mas-uuliyadda inay ilaaliyaan nafahooda, dalkooda, dhaqaalahooda iyo qarannimadeeda. Waa xukuumadda madaxweyne waxaan taaleenahay ina muumiseed oo aqoontiisa aanu garanayno oo jaahilnimadiisa aan garanayno oo aanu garanayno keeriyoonihii alaabta uu ku dul iibinayay Hargeysa shaqaabay haytaasiye in lagu aamino xilka intaa leegi horaanu u sheegnay dadkaad u igmatay howlaha qaranka. Waad ogeydo madaxweyne, waxaa lagu wareejiyey 25 kiilomitir oo uu yidhi waxaan ka soo saarayaa raashinkii ciidanka, 70 intaal baa ka soo go'ay wixii aanu soo jeedinay. Markaa xilka gabiiley baabanayo kulli waa la laabo, askariya baa afduubtay, niman le dhulkaanu ilaalinayna oo in wax laga beeraba aan ogolayn, iyo wasaaraddoo si qaldan u maamushay hantidii ummadda, halkaasi malaayiin dollar baa ku baaba'ay, 70 intaalna way soo saareen. 20 hektar aan ku leeyahay jigjiga ayaa ka soo wax saasaar batay mashruucii 25,000 ee hektaraha. Waa jahliga oo wixii aan lagu qiimeyn loo baahnaa in laga qabto taa iyada ah. Waxaan haddana mar labaad wasaaraddani ay ka gashay dalka oo uu ka galay wasiirkani intuu joogay, maanta waxaa la ysku haystaa balihiile iyo baa dhexdoodii beera laga samaynayaa, iyo Burco waxa beera laga samaynayaa balidhiig iyo qurulugu dhexdooda. Runtii waa nasiib darro, cidda bixinaysaana waa isaga. Waxa beera laga samaynayaa dhul aan beeraba weligoodba noqon karin, berbere iyo baa laga dhex samaynayaa, iyo degmada layra oo aanay ahaynba meelo munaasib ku noqon kara beero oo waraaqi saxaya. Horey u dhacday dhul sharciyeysan oo mulkiyadiisa ilaa dowladdii siyaad barre ay jireen, oo aad hortaada ku haysaa inuu waa kansalgaraynaya oo dhul beereed oo maanta beeran oo dhulka wax laga soo saarayaa.
سيد درادد وحلان اي وسارة داسوا لغو قول درايستي سيد درادد مدح ويني طلاب الدك دك كاقات وحانا تاسي مرخاتيا ورقاد الدنبئة وكاد وكيني قيدكي اي ويني مركانو باري صو سمين ومحاد هوري وقو سمين ويدي محاد هوري وقو سمين ويدي سو لغوية ومتو كما ويني قيدكو خسار مويان فايدو دلك وماله سيزو كوي مادة جيت كوجو رسات بيريسي والله يا صور كاغي ورس عسل بان كورلاي وما ده كور دقاقا نوعي العكس تامر كان انت هكذا تقو وحياة دولا رعلا حق الله وقت انت كم بحين حقي تا وسير كبرح أنا بس تعرف ما بيرو كلي فنتي سلام دمسنا هذا دمسنا قالوا عادي انت وحكايدي وسارة دبارة وحكالان رونتي يجنو جدجي دكي سكوتين هنتدو دجيليان مالا انكو مناسب كاين بارة ادوكي دك سماتكا ان حكومة هايمان دونا يدوبلو ريك دونا هادي مانتا حكومة داني وحبكي قبل ويدو وحيدونا لامدا مادام الله بحي دور الشدي أباب الكيدو أو بلامي وحن كعد سنة إنما دحوينا إنه قرار كسو صارو إن لولك الله حيرو ووقتين وحيابها كتاقن ما تلولكي كتاقن ووقتين بوري متيو قدن بيسي دادكي لابا تابتاكا أما مركب بوري من الحصوصة أستاميه دادكي وها سيدا الشيخ علي شو إلما الشيخ علي شو هروكالي أو الشيخ البلد كي واحد اللي باتل لغو سميني سيغان لول كيسي واحد بل لغو ويدينين عقب لغلين اي سلوغة هلو لول دين قودة او دوادنا لوعنو وحلم دا تايقال اي او قيدين صدن صندوط بينو مالتا مرينا ايقال او دوني دانا وحبكا قتاقين وحولي اينا امدان ايا دالكن سيدو حرو نقل لها وحراشي وا اوكتينو انت ديوغا قاركو هايستان ما انت وا اوكتين انان لأ ايقينين برمكيدو انان لأ ايقينين دالك دانتيسي انان لأ ايقينين قفو ان لغو بوب ايو قانكا dad bay raada xukuumad dhowra wax boobte tamaanta ka socota ayaa runtii aad iyo aad iyaduna u laya badan ma aana meel kaliya kuma koobna saaxil kuma koobna burco kuma koobna berba hargeysana kuma koobna ilaa boorame ilaa ma iyo laascaanood iyo eerigaaba ayay runtii socota sida daraadeed waxaan u sheegayaa umada reer Soomaaliland maadaama doorasho la galayo dhul kasto oo la bixiyaa oo weli aanu ganacsatada leenahay iibsanina وإن لتشوتيا إيب كردولكا قبي أهامبا إنو حاران يهي وإن يوغادان حلقة كالغوركو وحلقة بوبكو وقوب بدين يهي إنان ننا هداي دولتاي إيا هداي لسميالتاي ميد والبا والله حساب تامي دونا والله حساب تامي دونا داد بدن بان شيغي كرينين وحق لدا ديمي كجرا لكن بوبكو مانتا ميل أدك بو مدح وين مريا حتى نطلصعون وين لحرابان تانا ليا لولكا وحيادونا إيرا عدر رنتي وان سودو ويني نانو حسبيهان إد كستو دل كمالك شانيس وسيركا قناعسو مال ملو ويد وحو آد وقفاني إنو شركات بترول كينيسا أو تياله ay keenan runtii shirkada laftigeeda qaylo badan ba ka baxaysa in wax la keeno oo leeyno yimaado oo dhulku ino amirmo oo maal gashadayaal badan yimaadaan anagu waan soo dhaweynayna laakiin qofka waa in la eega shirkada khasaaraha ay keenayso iyo faa'idada keenayso ana mid baa ii muuqata khasaarihii koowaad waxa weeye shan lix markab bay lahaayeen reer Soomaaliland lixdiba way fadhiisanayaan marka shirkadan oo kaliya la yiraahdo ha u xidhnaato dhaqaalaha dadka inay ilaaliso xukuumadda ayaa runtii mas-uulka in dhaqaalaha ummadda ay ilaaliso inaanay kicin ganacsatada dalka ee maxalligii taasina waa khasaaraha koowaad ta kalena dee waxaaba la leeyahay shirkadda meelo badan bay soo marto waxyaabo badan baa ka jira oo wasakh baa bay doonaysa inay badda ku aasto taasna waxaan leenahay madaxweyne dee tiishale wasiirkii beeruhu saxayay hadii lagu arkay tan laftigeedana dabagal aynu ku sameyno oo hal laga hortago inaanay sun inoogu aasin badda ama berrigaba runtii waa arrimo u baahan in aad iyo aad looga fiirsado waxaan runtii
labada arin ayaan ku soo koobaya wixii su'aalana diyaar baan u nahay aan xukaye aan wax sheegtay dulkii wati shay joogtay wasiirka beeraha aan marka ay idinku intaanay joogin xukaye maxaad markii hore uga hadli weeydeen aan la joojin wasaaradda joojin adeerana waxaan uga hadli weynay wax hadii eeg wax meesha talada xukuumad baynu doorano masuuliyadu saaran tahay xukuumadii dambaan u aragnay bay tiri laakiin markaanu soo ogaanay inay khatartaas ku jirto waanu ka hadlay waa nagii gabi la ka hadlaynay dadkana waanu ku baraarujinay iminkana waanu ka hadlaynaa laakiin waxaan leenahay ninka marka horeba soo qaatay ee isagu mas-uulka ah inuu soo hubiyo shirkadana inay tahay mid xalaal inagu waayo geedka midhaha aynu ka cunayno ma leh waxa ugu dhowey laynayni saliid kun geedoo aynu naqaano dalkeenna ka baxo oo saliida baa jira kuweynina maaha sidaa daraaddeed in dalka wax kale lagu beerayo de way iska caddayd laakiin waxaanu sugaynay intay wuxuu caddaanayn waanay caddaatay afkiisii baanu ka markhaati furay waxaanaan leeyahay mar labaad ku celinay inaad iska casiso xilka aad ubadda u hayso ee aanad hayn karaynin ayaanu leenahay madaxweyneana waxaan ku boorinaynaa hadduu taladayadaa qaadan waayana madaxweyne aduu ka qaad xilka oo casil baanu leenahay wa salaamantii mudane xoghaye waa kaga mahadnaqaynaa jaanis qeyb waqtiga waxaanaad warbaahinta barcasiisay hal su-aal baan ku weydiinayaa mawduucan hadda aad ka hadashay ka baxsan laakiin xisbiyada mucaaradka gaar ahaan u cid ku taxalluuqa waxaa jirtay kulan la yidhi madaxweyne ku-xigeenka laftigiisaba qiiroqiiro ku jira ha ahaato saylici dhammaan cid kasta oo imanaysa xusbiga iyagan waanu soo dhoweynayna waxaanaanu qabnaa xusbiga laysugu iman doonaa inuu kan yahay wixii ka soo daata kulmiye wixii waddani ka soo yaaca wixii intii dhexdhexaadka ahayd dhammaan waxaanu ku soo dhoweynaynaa ma aha mid aanu la gabanayno cid kastaba waanu ugu yeedhaynaa howlahanu iminka u joogno burcana waa ka midba kuwaasi inaanu ummadda u warrano in dalka taladiisa sidii xusbigaygana u hanan lahaa aanu ayaanu u xilsal duubanlahay saaxiib waaaaxogaya maadaama wafti culus ku jirtaan guddoomiye xusbigana horkacayo wararka qaar waxay sheegayaan inaad kulanlaqaadoontaan mid ka mida beelaha dega gobolka togdheer wararka maxaa ka jira adeer beel keliya maaha waxaan kuu sheegayaa marka dee xusbigii kulmiyay qabyaaladda dubi noogu celiyey waanu geynaa inaanu cid walba la kulanno cid walba waanu la kulmaynaa cid gaara kuma koobnin cid walbana waanu soo dhoweynaynaa inaan dhammeeyaan moodi laakiin wararka qaar waxay sheegayaan inaad beesha maxamuud xaashi kasoo jeeda aad la kulmaysaan adeero waan kuu sheegay cid walba annagu diyaar baanu u nahay baan ku yidhi shiqsi ay igu soo koobin sayliciba waanu leenahay kaalay iska daawax kaloo waa doctorkii afraad in lagu soo gureeyey oo aanu leenahay weliba madaxweyne doono marka maaha adeer siyaasiyiinta marka laga hadlayo hebel hebel maaha waxaanu leenahay xusbiga wucud dhammaan ku soo wada dhowaada baanu leenahay shurduceedyo badan oo noo socdaana way jiraan waanay socon doonaan insha allahu tacaala laakiin waxaan u sheegayaa anu mar walba dadka reer somaliland maanta waxaa loo heenseystay in la qabto golihii baarlamaanka iyo golihii deegaanka in dadweynuhu maantay talada hayaan fartoodu maantay qiimo leedahay in ay dad wanaagsan horta soo xushaan waxaa kale aan u sheegayaa kuwa horeu sii joogay in xisaabtan wenday unbuu iman doonaa kii akhrena wuu inoo dambeeyaa isna waa lagu xisaabtami doonaa in hantida ummadda in loogu yibaado
in loogu yimaado in la joojiyo ku aargoosiga hantida ummadda iyo baawarka ay markaasi joogaan inay islaadaan cid ku abuuskareeya ama cidda ku soo saara ama cidda ku bahaleeya taana madaxweynuhu hore uga hadlay runtii warbaahinta qarankana aad baan ugu mahadlaqayaa oo hareerteyda taagan oo hore annaga xisbi ahaan aan uga hadalay maadaama uu madaxweynuhu oo ogolaaday inaanu u simannahay labada warbaahinoodba wasalaam gudoomiye waxaa sheegtay in haddii dadku inta guud la mariyo warka waqtigaad xisbiga kulmiye ka mid ahayd gudoomiyahay wallaahi run baan kuu sheegayaa taa laftigeeda qolada iminka joogta waxay tidhahdaa berigii horea la mariyey hantii ummadeed ma dhammaato mana dhammaan doonto maraykan 300 sannadood buu dowlad ahaa weli hanti dowladeedna may dhammaan maraykan ingiriis 1200 sannadood ayuu dowlad ahaa ma dhammaato waa in la ilaaliya waan wax layskula dardaarmo in la wada ilaashadaana waajib bay inagu tahay marka hadda marka laftigeeda khaladaad wuu jiray oo kuma lihi waanu wada saxnayn oo burcadan dee anugu meelahan joojiyey baabaad goobjoog ka ahayd goobjoog baad ka ahayd soo maaha moolashaayo oo rag mulkiyada u samaysteen oo aanay ahayn inay u samaystaan oo digreetadii madaxweynaha laga been sheegayey madaxweynahana waan ugu mahadnaqaynaa hadde hadduu tii ka dhabeeyo beriga hore aniga waabu iga diiday inaanu joojino markaanu joojinay iminkuu soo ogolaaday iminkana waan ugu mahadnaqaynaa sidaha loo ilaaliyo baan leenahay.